madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare ayaa xilka qaadis ku sameeyay wasiirka ka tirsan golihiisa isagoona kuwa cusub magacaabay kadib wareegta ka soo baxday xafiiskiisa qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyay wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga ee maamulkaasi mudane geel isaaq iyadoona xilkaasi loo magacaabay mudane xasan maxamed cilmi sidoo kale waxaa wareegtada lagu sheegay in isna xilkii looga qaaday luqmaan xaaji baarqab oo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabeelle waxaana lagu bedelay mudane Yuusuf Sheekh Xasan Macalin sababta xilka looga qaaday wasiiradaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo in la dardargeliyo howlaha shaqo ee wasaaradaha amniga iyo maaliyadda ee maamulkaasi Hirshabeelle oo haatan la daalaa dhacaya dhibaatooyin adag oo amniga iyo dhaqaalaha ay ugu diran yihiin ayaa waxaa lagu eedeeyaa madaxda inay ku mashquulsan yihiin arrimo gaar ahaaneed iyagoo inta badan sameeya xilka qaadis iyo magacaabis degdeg ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud Star TV.